دكتور علي معو أويس أيا شيغي إن أو دلاعي نوع عصب أو كمد أح عابقة كورونا فيروس وحا ففاهمت وركا سيئجية وريهنا عبد الله أحمد علي دكتور علي معو أويس أو كوتا قاسوسي عدرة قود غاران عدرة ورك جيرتا أو اسبتال كيسا كل هاد لأي سومالي كيبل أيا وحا أو شيغي إن نوع عصب أو عدرة كورونا فيروس أو كد دلاعي كوريا دا وقوي كاسي أو دادبادن أيو دينتين دكتور كايا وحا ومدى الصوماليه دو قد ديجي هل استعودر كاسي كدلان كرتا مادام يجرتا عبسي بدن واهين وسوق غاري كرو عدر كاسي افريكا مركا غوري سوحان ربا هالكان انا السلام ومدى الصوماليه ملك استعجوغان بعد دونك دعالة ديدا انا نراه دو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا حكتا وحان ربا ومدى الصوماليه عاوة انا نشيقنو ورتا بالكان كورونا فيروس لليه دالي مينو dad badan oo dhibsanaya waa jiraan ana dhibsanin laakiin cudurkaan corona virus leeyahay waa cudur adag hadda waxa la sheegayaa ilaa 3 maalmood cudurkaan inuu ka dilaacay dalka korea north korea north korea oo ilaa hadda nadiif aan ahay wax aan qaban male oo dheedheysay ayuu ka dilaacay shalay ma aha darad waxa la lahaa shan ila tan kun ayaa ka waxa ka dhimatay 2500 shalaydan shan ila tan kun ba la maraya marka cudurkan corona virus wax la yareysan kara ma aha marka waxa ogaanaysan haduu north korea kaas uu ka dilaacay wi gudahay meeshan waa jooga somaliya oo imaanaya adduunku waa ku soo faafaya waa lagu soo qaadaya waa si kastaba lagu soo qaado waxaad ogaanaysan hatta china hada way xirxiran tahay dalka China waliba Shanghai aan iraado afar week hadda way xiran tahay lama geli karo lama bixi karo magaalooyinka China waaweyn oo dhan cudurkan corona la iraado cuseebka ah omicron mid cusub oo ka dilaacay oo mid cuseeb ah ayaa meelahaas oo dhan galay marka waxa jeelaysan corona virus ka haddii taxaddar u leeyahay waa laga hortagi karaa ka daba tag malaha ani waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta joogtaaba sanka ka xiro xataa hadii lama xiraan iska daayay lagu yiri dad hindisaaya iyo qof caaya dad aragtana ka dheerow ama duuf tus tiraya hadii aad bulshada isku imaaneysa meesha bulshada isku imaaneysa ee waliba arooska alla bariga is ilaaliya tilaaladan hal qaato meel kasta aad joogtaba horta intaas waa taas talabaad waxaan rabaa halkaan inaan u sheego ummada Soomaaliyeed waliba qasatan meelka Afrika kuwa jooga ama kama dooday dibadda laftigood waxaan leeyahay in mataqaana annaga aan waqti xaadir aniga leegi helayo dalkan Nairobi magaalada Nairobi waliba dalkan Kenya niraahdo magaalada Nairobi xaafada Islington Street Mawabes International Hospital inaan ku sugnahay qof allaala qofki daneenaya ama dhulki ha joogo ama halkaan ha joogo ama dibadda ha joogo dad fara badanaa dibadda baa daba ka socda waxaan leeyahay ku soo dhawaada waxaan rajaynayaana bishaan ma aragti soo socota dhamaadkeed ama 15ka July inaan ku sugnahay ma aragti meesha la yiraahdo Germany inaan meeshaas fariisan doono isbitaalkayga ku yaala Germany taasna hadda waa u sii horumarinaya laakiin waa soo sheegi doonaa Somali Cable waa ka soo sheegi doonaa baraha bulshada ee meel kastaba waa soo sheegi doonaa hadduu Allaah idmo marka taasna waxaan rajaynayaa inaan u sheegno laakiin ilaa bishaan hadda dhalinaysa horteeda horanteeda ayaan soo sheegaynaa taleefannada iyo meesha la iska diiwaangelin karo oo dalka Jarmalka aad igu imaan kartaan dad fara badan ayaa yaqaana isbitaalkeena haddana maliba si fiican baan u tusi doonaa hadduu Allaah idmo marka ku soo dhawaada meel kasta aad joogtaanba Abdullahi Ahmed Cali Television ka Somali Cable Nairobi.